waxaa la yidhi berigii hore dadkii hore waa la iska iibsan jiray, dad baa la iska iibsan jiray oo gabadh baa mid soo iibsaday. markaasuu guriga keensaday oo khaadimada u shaqayso, yani oo adoontiisii markaa ah, yani gabadh saalixada ahayd oo muuminada. markay hawshii iyo shaqadii iyo wuxuu rabay u dhammaysay, ayay tidhi xaajo kale ma leedahay maya, ifasax marka waa hawl baan leeyahay, rabbigeed bay hor istaagtay. waa ama waa cabda waqafad bayna habeenkii oo dhan ba ilaahay hortaagnayd. markaasay isagii markuu saq dhexe ay tahay baa iyo kacsay baa leeyahay oo tiri ya sayidi kac oo ilaahay xus habeenka yuuna ku dhaafine hurdadaan isku adkeeyey buu yidhi isagaa sheekaynaya. kabacdi haddana waxay hadal adag igula hadashay buu yidhi waqtiga saxarka oo salaadul fajriga ay soo dhowdahay, ay waxay tiri ayuu cabdi sooyn ant yani adoon xun baa tahay habeenkii uu sidan ku tegay adigoon rabbigaa xusin. markaasaan kacay oon weysaystay, waxaan anigu agteeda ku tukanayaan waxaan maqlay buu yidhi iyadoo ku ducaysanayso leh allaahumma bixubbika lii fakfir lii, ilaahayow waxaan kugu weydiisanayaa oo kugu dhaarinaya oon ku weydiisanayaa xubbiga jacaylka adigu aad ii leedahay, jacaylka adigu jacaylkan ku jeclahay ma ilaahu adigu jacaylka aad jeceshahay dartii iigu dambi dhaaf. fabixubbika lii fakfir lii, su-aal baa meesha ka timid oo waan weydiiyey buu yidhi gabadhi. waxaan ku yidhi adiga inuu ilaahay ku jecel yahay ayaa kuu sheegay, ilaahay inuu jecel yahay waxaa ii sheegay bay tidhi inuu xalay oo dhan ii ogolaaday inaan la munaajoodo oon isaga la faqo oon xuso adiga iyo kuwa kula midna uu seexiyey, taasa aniga daliili uga, taasa calaamadii aa inuu ilaahay hadduusan jeclayn iima ogolaadeen dikrigiisa ima ogolaaday. markaad ilaahay jeclaato oo munaajaadkiisa uu kuu furo oo dikrigiisa uu kuu furo, waxa alle waxaad doonaysa waa iska helaysaa, khayra iyo dunyaa waa iska helaysaa.